هدي قف مقال كنا فذا كاي هو أذيع قدونته هيدهن بوليسك يعني واحد يعكر تضاد كاسيرين يسفه مكرين مركب واحد قوة معنا هيد بوليسك وددالة بعدين كسميسا يتوب رف ربنا عيدك بوليسك وقبطها واحد حقا كعتصنينا إن يعني أو بيجا لا توب رضا يعني عسكر فهم سن أمد ببريال فهم سن ضلت لنا فذا قرن كاي سومالي لان إمك عيد الله صو جابيو SNDF ayaa dad wacyi gelineed ku saabsan siyaasadda dadka baahiyaha gaarka ah qaba ku qabatay hoolka jaamacadda Hargeysa. Doodan oo lagu falanqeynayay siyaasadda naafada qaranka iyo muhiimadda ay u leedahay dadka naafada ah ayaa waxa ka soo qayb galay agaasimaha horumarinta waaxda dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland agaasimaha fulinta dalada SNDF agaasimaha waaxda cabashooyinka iyo adeegga sharciga كوميشن كحقوق الإنسان كقرن كا يملح كلاه. مناسبة أن أياسده وكلاء أرضيدة تامعدة هرقيسة أي سؤال كوي ديان مضحظة ضوطا لوقبتهي. واكن سكرية أحمد محمد وآه أقاسمها فولينتا إدلادة SNDF وشرحيا نحر كايكو سابسانيد ضوطا وعي قلينيد. إن ماانتوي بيشو تهي لحي لعتن كي بيشي ساقار عدلا بودو كنيا فري لعتن حاجة وحنا كو قباني ضوطكو سابسان سياسة نافضة ee heer qaran siyaasadaas oo in ka helayney sidii faa'iido ugu tahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba si loo socdo dadka baahiyaha gaarka ah qaba bulshada kale waxaan ku diidanay la xuquuq noqdaan haddii bulshada kale si loo xuquuq noqdaan way siyaasada la ansixiyo siyaasadaas oo dhigaysa in dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay heli karaan accessibility waxa ka wadnaa dhammaan dhismiyeyaasha dawladda iyo dhismiyeyaasha gaarka loo leeyahay in heli karaan kaabadii dadka baahiyaha gaarka ah qaba ka fuulayeen sidoo kale inay helaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba awliyo baahida maqalka qaba inay heli karaan salary interpreters dad yani luqada suudabaalaha fahamsan oo markuu adeeg u doonto hay'adaha dawladda iyo markuu adeeg u doonto shirkadaha private ka ba yani loo turjumi karo si uu adeeg u heli karo sidoo kale siyaasadaas waxay dhigaysaa in dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay heli karaan waxbarashada ay xuquuq badan u heli karaan say la socdo dadka baahiyaha gaarka ah qaba maadaama ay inta dhaqaale ahaan nugul waxa dhici kartay in iska bixin karin waxbarashadii tusaale ahaan oo kale waxbarashada jaamacadaha laga taageero oo jaamacadaha deeq waxbarasho looga helo iskuulada primary-ga laga taageero oo ay ka heli karaan deeq waxbarasho iyo sidoo kale inay sigadirida ka heli karaan deeq waxbarasho sidoo kale waxaan maanta xaggan ku la fagurnay siyaasadaas oo la sameeyay 2012-kii oo wasaaradda arrimaha bulshadu ay sameysay in maxaa ka hirgal siyaasadaas inay hirgasho maxaa hor taagan waxaan isku yeernay aqoonyahanka ka socda jaamacadaha dalka sidoo kale waxaan isku yeernay dad khubara ah oo arrimaha bulshada social workers muddo badan ku dhex jiray si bal caqabadaha dadka baahiyaha gaarka ah qaba fulinta siyaasadda yani haysta inuu uga wada hadlayn waxaan ku soo koobay ilaa 5 qodob hadii siyaasadda la ansixiyo intana siyaasadda eegin golaha wasiirada waxa hor yaala disability bill-ki oo ah siyaasad oo ah yani heerki naafada qaranka oo wasaaradda arrimaha bulshada diyaarisay golaha wasiirada loo gudbiyay golaha wasiiraduna ay faal ka bixiyeen ama comments kan loogu gudbiyay qariigan guud ee qaranka qariigan guud ee qarankuna uu eegayo dib loogu soo gudbiyay golaha wasiirada marka dambe golaha wasiiraduna ay u gudbin doonaan ee golaha wakiilada oo golaha wakiiladuna waasixin doono hadaba hadii muxuu ahaay disability policy-ga oo siyaasada naafada qaranka wasaaradda arrimaha bulshada gacanta ku haysa la ansixiyo ama hadii tusaale ahaan la ansixiyo disability bill xeerka naafada qaranka oo golaha wasiiradu gacanta ku hayo oo golaha wakiiladu ansixin doono waxay macno badan u sameeyneysaa dadka baahiyaha gaarka ah qaba inay bulshada ka la xuquuq noqdaan adeeg caafimaad inay heli karaan adeeg waxbarasho inay heli karaan adeeg yani sharci oo inay heli karaan si la socono maanta hadii qofka maqalka naafada ka ah uu adeeg u doonto hay'adaha booliska yani waxa dhici karta dadkaasi inay isfahmi karin marka waxaan ku amaanaa hay'adda booliska oo dadaalo badan ka sameysa iyo toobro fara badan ciidanka booliska u qabata waxaanu xaggan ka codsanaynaa in yacni OB-ga loo toobaro dad yacni askar fahamsan ama dambibaadhayaal fahamsan luqadda suudabaalaha mise language-ka oo si markuu qofku adeeg u yimaada yacni booliska hay'adaha booliska uu qofkaasi xuquuq u heli karo sidoo kale siyaasadaas haddii la ansixiyo waxay dhigaysaa dadka baahiyaha gaarka ah qaba inay waxbarashadu kor u kacdo si la socono maanta ilmaha baahiyaha gaarka ah qaba iskuulku wuxuu ku tagaa 10 jir sababtu 10 jir ugu tagayaan waa wacyigelin la'aan iyo hooyada tusaale ahaan imika ka soo jeedo qoys dhaqaalaha duruufisan yihiin waxa laga yaabaa ilmaha naafada ahayn ay kula dadaasho waxbarashada inay galaangal kula gasho laakiin ilmaha baahiyaha gaarka ah qaba isla hadduu waxbarto xaguu shaqo tagi
سياسة أسمح وحكي بدليسة يعني perception كا أما فكر كقدر اللي جاء مسيني هاي قف كنافذ وح وقبان كرو مركع عنو كضل دنافها وح من كل ذلينا هذين نقطة سياسة تطلع كبعيا كار كعقبة سياسة إن قيب كنقطان أو تصالحها كل سياسة ما كلا عن سحيو تطلع كبعيا كار كعقبة كلها وكرد حقوقي اللي كران كلش الديان حقوقي اللي كريان هاي دفنوت حقوقي اللي كريان تطلع كبعيا كار كعقبة أديك شرعين هلان وقف مقل كنافذ كاي وهي اللي كريان قريقان يو محل الله يرو الدولة أو لغتي صل بالها فهمسن سدوا كلام معلمين تنا إن نقدر معلمين توبرن أو كتوبرن محو هاي inclusive education كا أو إن ما النافذة عصلا وحلو برا يسدوا بلوغ محو هاي لوغو دي برسنا هذا أردت أكلنا سنة وفقوقين لوغو دي رجلي يعني لوغو توبرا أنا وقدر دنا فها وحن سكودينا سنة ده صوص على إن شاء الله ضد كبايا جا كا قبا نعيد كل دوين وطن إن بيشد له حقوق القضان إن آدي أدنو حرقو ما هنلاقينا dad in muxuu ahaay maanta kasoo qayb galayaasha kasoo qayb galay doodan iyo bililis ka qayb galay ugu horeeyo Cabdi Casiis Ismaan Cali oo muxuu ahaay macallin wax ka dhiga jaacadaha dalka sidoo kale ah muxuu ahaay masuul wax ka tirsan muxuu ahaayeen shaqaalaha dawladda sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Cabdullaahi Axmed Raabi oo ah agaasimaha waaxda horumarinta naafada ee wasaaradda arrimaha bulshada sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Raaqiya oo agaasimaha waaxda cabashooyinkii adeegyada sharci ee komishanka xuquuqul insaanka qaranka iyo sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa maxamed axmed ciise oo aadinka kulliyada statistics ee jaamacadda hargeysa oo isaguna doodan u xidhiidhinayay sida timekeen uu soo horteen aad iyo aad baad iga mahadnaqaynaa waad mahadsantiin waxaan noo xidhan yahay kulankeenu aad iyo aad noo mahadsantiin masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adiga internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo